madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa ka gudoomay waraaqaha aqoonsiga safiirka cusub ee Itoobiya u fadhii doona jamhuuriyadda Soomaaliland safiirka ayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland soo gaarsiiyay salaan diiran oo uga siday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mudane Abiye Ahmed Cali madaxweynaha Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay safiirka cusub waxana uu rajeeyay inuu Alla ku asturo xilka iyo mas'uuliyadda loo magacaabay sidoo kale waxaa shirka lagaga wada hadlay arrimaha amniga gobolka geeska Afrika adkeynta xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo iskaashiga mustaqbalka labada wadan safiirka ayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland soo gaarsiiyay salaan diiran oo uga siday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mudane Abiye Ahmed Cali madaxweynaha Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay safiirka cusub waxana uu rajeeyay inuu Alla ku asturo xilka iyo mas'uuliyadda loo magacaabay sidoo kale waxaa shirka lagaga wada hadlay arrimaha amniga gobolka geeska Afrika adkeynta xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo iskaashiga mustaqbalka labada wadan iyo shacabkaba Axmed Saqi Daahir Xasan warbaahinta qaranka qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa